qaar ka mid ah dumarka ku dhaqan waddanka Ruushka ayaa sameeyay gadood iyo banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in loo soo celiyo ragoodii qaybta ka ahaa ciidamada uu Ruushku ku daabulay dalka uu duulaanka ku qaaday ee Ukraine. Haweenkan ayaa ku doodaya in waqti dheer ay guryahooda ka maqan yihiin seeyadii u dhaxay oo dhufays kaga jira furimaha hore ee dagaalka, isla markaasina taasi aanay cadaalad ahayn. Waxa ay sheegeen in ragga maqan barkood ay ku dhinteen goobihii la isku helay ee jiita hore ee colaaduhu ka taagan tahay, halka qaar kalena la soo celiyey iyaga oo laxaadkoodii soo waayey isla markaasina la soo gaadhsiiyey dhaawacyo aad u daran. Waxa ay tibaaxeen in ay xaq u leeyihiin in guryahooda loogu soo celiyo raggoodii oo ka maqnaa tan iyo horraantii sannadkii 2022-kii ee xilligaasi oo ahayd markii uu Ruushku duulaanka ballaadhan ku qaaday waddanka jaarka ah ee Ukraine. Qaar ka mid ah haweenkan cabashada qaba oo barahooda bulshada qoraalka ku daabacayay maalmihii la soo dhaafay ayaa sheegay in aanay doonayn raggoodii qabay oo kaliya, balse ay raadinayaan walaalahood iyo qaar ka mid ah wiilashoodii oo ku maqan furimaha hore ee dagaalka. In balse dowladda Ruushka ayaa ganafka ku dhufatay dalabkana ay dumarku ku doonayaan in dib loogu soo celiyo raggoodii jiita ku maqnaa, iyada oo xukuumadda Moskana ay si kulul ugu halcelisay dadka arrimahan u ololeynaya, kuwaasi oo ay ku tilmaantay qaar u shaqaynaya dalalka shisheeye, gaar ahaana hay'adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. In dalka Ruushka oo duulaan ballaadhan ku qaaday waddanka midowgii Soviyeti ka midka ahaan jiray ee Ukraine ayaa halkaasi geeyay ciidan aad u badan, kuwaasi oo ay xataa ku jiraan qaar si degdeg ah loo qaray bilihii la soo dhaafay. Dumarka raadinaya raggoodii ay u dhaxeen ayaa ku doodaya in aan loo sheegin xilli go'an oo dib loogu soo celinayo lamaanihii ay nolosha kula midoobeen, taasi oo ay ku tilmaameen mid walaac badan ku abuurtay isla markaasina ku haysa warwar aanay ka seexanayn. Ku soo dhawow suuqa Sambaysi waa kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato websaytka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa websaytka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo iDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.